إنا لله وإنا إليه راجعون. أحمد يوسف فارح أيها لقدو غي قبرها حاجة آذان يدوليات كما قالت قردو وحانا آسكي سكا قيب قلب بقر برهان بقر موسى قار كمدا ضياشة لقنك علماء الدين إيا شعب كما قالت قردو كدب آسكي سوحا هالكاسي كهل الشيخ نسر الدين حاجة محمود وحا أمنددك وقباقي إن إله الله اللابطو مركا الله دينتو قفك وحاسور رعاي أحبابتي يورن انت ودلي اهلكي انت جعلت اهلكي ودن با ايمانايا لكن وحا كحرين دوانا كلي انت وفلي هدي وحا افشي ايوان اكسان اذان وحي كدن با ايوان كسي سهلين جنة اي وحا اسكسي ديارن اسا خيرك الهي هدي وحا افشي اي كقوات كاذان نفت هذا ما عدك لمدل من اسين ولا ليال نبي صلى الله عليه وسلم waxaan noo sheegay halkaan ina ka barna darsiga waxaan noo sheegay inay tahay meeshan xasuusinaysa aakhiro nabi sallallahu alayhi wasallam guud ahaan buu noo baray akthiru min hadhim al-laddat min dhikr hadhim al-laddat mar walba waxa badisan macaan gooyaha hayada hayntisa macaan gooyaha waxa ka ka dhimashada iyo qabriga allahu xista adeer ahmed yusuf shari wuxuu ahaanina noo joog magaalada waxyaaro tilnaaya maantana wuxuu yahay saaxib al-qabr magacii sawaas bedelay meydka xareey meydka aasa meydka duuga meydka ku istaagin meydka saas baa loo bedelaya magacaaga intayna joogta wuxuu nooyahay tusaale macnaheeda inaad qabrigaa maanta soo xaadirtay waxaa haysataa fursad nolosheeda wax kaga bedeli kartid adeer waxaa anii soo shaqeeyey waxaan rabnaa inaan halkan iclaan ka siinna dadka qof walbuu garanaya allahu xista adeer axmed yuusuf faarax sal caleh oo wax weeye wax ku sheeganayay dayn ha ahaato wax kale ha ahaato ehelkiisa baa jooga waxaan rabnaa in adeer la cafiyo waxaan rabnaa qof walba oo deyn dhow ama deyn fog ha ahaatee kuleh inuu soo hadlo waa la deyn sibxinaya qof walba wuxuu sheeganaya waxaan rabnaa inuu calooshiisa waxbu qaban uu cafiyo maanta wuxuu u baahan yahay cafis annaguna waxaan rabnaa inaan halkan ka qaadano cibro qaadasho boqor burhaan boqor muuse ayaa isaguna dhankiisa u duceeyey marxuumka waxaanu alle uga baryey inuu janno firdowso ka waraabiyo allahu naxariisto abti dhimashadiisii ilaahay u gartay wuu dhintay qabrigaas baynu tegaynaa dhammaanteen ilaahay waxaan isaga weydiinaynaa dembi dhaaf waxaynu leenahay innaguna inaynu cafino cafiyo masaamax innaga nool baa hawshu inagu hadhay qofka nafta ku jidho adduunka hawshiisii iyo xadaafiirtiisi iyo dhibtiisii isagay u taal dhimashadiina way sugaysaa oo halkaa ayaa la gelinayaa dhanka kale qaar ka mida ehelada marxuumka iyo dadkii ka qayb galay aaska ayaa shacabka reer qardhood uga tacsiyeeyey geerida marxuun axmed yuusuf faarax inta nool iyo inta dhalan doontaba halkaas inoo dameysa ilaahay waxaan baryaynaa qabrigiisa inuu qaboojiyo ilaahaynaxariibto waxaweye dhammaanna wax leeyahay ehladii uu ka dhintay ilaahay imaana ka siiyo inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun sidaaqati mowt ilaahay waxaan baryaynaa inuu halista jirinka waraabiyo ilaahay qabkiisa uu qaboojiyo dambigiisa ilaahay inu dhaafo sabirga imaana dhammaanteen allah inaga siiyo maanta duc inoo ka baahay ducada allah uu ducaynay dambigiisa allaha dhaafo su-aasha allah u fududeeyo kitaabkiisa meegta allah uga dhiibo ilaahay jannada ka waraabiyo jacfar macalin warbaahinta dowladda